deeqda raashinka ayaa la soo gaarsiiyay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Caabud ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka faa'iideysanaya dad ka badan 800 oo qoys kuwaas oo ku jira xeryaha dadka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Caabud deeqdani ayaa ka timid dawladda boqortooyada Cumaan waxaana ay qayb ka tahay gargaar noocan ah oo kala duwan oo waqtigan ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalkeena Bashiir Daahir Xaashi oo wakiil uga ahaa dawladda Cumaan qaybinta raashinka loogu talagalay dadka masaakiinta si looga faa'iideeyo gudashada waajibaadka bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa u faahfaahiyay warbaahinta qaranka noocyada deeqdan ay ka kooban tahay iyo dadka ka faa'iideystay hadda xerada aan ka bixinayno raashinkan waa xerada yacan ee barakacayaasha dadka tabaaleysan ee raashinkan u soo dhiibtay dawladda Cumaan ilaahay ka ajirsiiyo raashinkaasoo ay tamadiisu ka kooban yahay bur bariis sonkor saliid caleen timir baasto intaasoo ay tamadiisu ku jira hadda ka hor inama soo gaarin hadduuna soo gaaray dawladda Cumaan una soo gaarsiisay ajar allah ka siiyo iyo xasanaad annaguna waa ugu abaalhaynaa dawlad islaama oo walaalaha ayaa weeye dhinaca kale qaar ka mid a dadka la gaasiyay deeqdaasi ayaa ka mahad celiyay gargaarka ay ka heleen walaalahooda Cumaan waxaana ay ugu baaqeen in la sii xoojiyo gurmadka noocan oo kale meeshaan saaka aan joognaa waxa weeye xerada barakacayaasha dayacan waxaa loogu keenay dadka barakacayaasha oo tabaalaysan raashin dhowr item isugu jira lagana bixinahayo sidana loo sheegay dhowr meelood oo goobooda ku yaalla magaalada Caabud waaq taasoo raashinkaasoo ay noo soo dhiibtay dawladda Cumaan aad iyo aad baan u mahadinaynaa iyada iyo kuwii ilaa intaan noo soo safrinayay ama noo keenay ama kuwa hadda noo qaybinayaba Sureer Maxamed Salaad oo ka tirsan kaamka Bandhigiish dadka wadaagta degan aan ka midnahay waa ku mahadsan yihiin sidii ay baahidaas aan bisanayna waa noo soo gaariyeen laakiin kaamku 500 oo qoys weeye 500 oo qoysna 25 qof baa wax ka helay qoys baa wax ka helay waxaynu ka codsanaynaa inta kaloo baahida oo naga dhimana inay noogu soo daraan ayagana khayr ajar iyo xasanaad allah ka siiyo maadaama dadka walaalahooda oo wadaagta ay ku afuriyeen wixii ay ku afuri lahayeen oo dantooda ahaa oo ay u baahnaayeen aad iyo aad ayay aan ugu baahnayn waan ugu mahadcelinaynaa ilaahay baa maadaas u sugnaatay ugu dambeyntii madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabud waa Khaliif Cabdisamad ayaa dawladda Cumaan ku booriyay gurmadkan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha degmada Caabud oo ka soo gaaray in ay sii xoojiyaan isagoo sheegay in gurmadkan uu yimid waqti loo baahnaa ashikaan waa salaamo waxaa soo dhiibtay dawladda Cumaan waxa islaama waxa u muuqatay baahida dadka islaamka ee Soomaaliyeed hadda meesha joogna waa IDP barakacayaal weeye waa dadka mudan in iyaga la mudo la siiyo waxa lagu tagala waa afur haddii soo kasta insha allahu tacaala waa soo gala inay wax danba keenaan waa ku buurinaynaa waxaa qur-aanka lagu yidhahdaa ilaahay qur-aankiisa subxaana watacaala ku yidhi mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum kamathali xabatin macnaha ujeedada waxa weeye qofku wuxuu bixiyo wuxuu bixiraa laba laabkadu helaa dawladda Cumaan ayaa waday cunto qaybintan muddadii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan waxaana ka faa'iideystay qaybo badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed Cabdikariin Axmed Bulxaan raadiyaha iyo TV-ga qaranka Caabud waaq